kulankan oo isugu yimaadeen madaxda shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xadka ee Puntland iyo SSC Khatumo isla markaasna ay weheliyaan qaar ka mid ah culimada Puntland ayaa ahaa mid lagu iclaaminayay waqtiga xajka oo ka soo hormaray waqtigiisa waxana bulshada muslimiinta ah ee rabta sanadkan inay xajido isla markaasna ku dhaqan deegaanada Puntland iyo SSC Khatumo ugu baaqeen in ay iska diiwaan geliyaan xafiisyada arrimaha xajka ka shaqeeya isla markaasna ay u diyaar garoobaan waqtiga xajka Cabdullaahi Cabdi Aadan Budeeye oo ah gudoomiyaha shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka ee Puntland iyo SSC Khatumo ayaa ugu horeen shacabweynaha muslimiinta ah ugu baaqay in ay bilaabatay waqtiga diiwaangelinta iyo qabashada baasaboorada dhammaan xujeeyada Soomaaliyeed gaar ahaan xujeeyada ku nool deegaanada Puntland iyo SSC Khatumo in sanadkan adeegii xajka iyo shaqadiisii la soo hormariyay haddana ay socoto qabashadii dokumentiga xajka oo aan bilownay bishii 12aad haddii Ilaahay idmo waxaa laga rabaa marka qof walba oo raba sanadkan inuu xajka aado inuu la soo xiriiro shirkadaha ka shaqeeya adeegga xajka iyo cumrada baasaboorada la diyaarsado lacag $1,000 oo horumarisana xafiis walba la keeno xaajigii aan maaragtay bishan hadda koowaad iyo bisha labaad aan dokumentigiisa keenin muxuu ahaa shirkadaha ka shaqeynaya adeega xajka iyo cumrada shaqadu xilliyadaasay ku egtahay marka waxaan cod dheer ku baahinaynaa in maaragtay xafiisyada adeega xajka iyo cumrada bixinaya si degdega loola soo xiriiro oo arinta iyada maaragtay mas-uuliyad la muujiyo isbeddelkaasna waxaan caddeynaynaa wuxuu ka yimid wasaaradda Sacuudiga sidaas ayayna nagu amartay qaar ka mid ah gudoomiyeyaasha shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka ee Puntland iyo SSC Khatumo ayaa dhankooda xoojiyay in ay bilowdeen qabashada baasaboorada dadka sanadkan raba inay soo xajiyaan waxyaalaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah qofka inuu diyaarsado baasaboorka oo uu la soo xiriiro shirkadka qaabilsan hawshaas ee fulinaya xajka waqti hore bisha koowaad iyo bisha labaad aysan kaga dambayn maxay ilaahay qofku dib u dhaco waxa imaanaysa maadaama ay tiraduna yar tahay waqtiguna yar yahay qofkii hadhowdi inuu waayo xaj sidii sanadadii la soo dhaafay dhacday runtii waxaan rabaa dadka muslimiinta ee Soomaalida meel ay joogaanba inaan awalan horta u sheegno xajgu xilliga Ilaahay go'aamiyay weeyaan laakiin shaqadii iyo diyaar garowgiisii ayaa la soo hormariyay waxaan xasuustaa anagu joogna xajkii sanadkii dhaweyd wasaaradda iyo dhammaan madaxda iyo dadkii xujeeyda ah oo dhammaan ogeysiiskaas markaas u bilaabmay oo ciilanku soo dhacay go'aankuna wuxuu ka yimi waa wax weyn oo dawladda Sacuudiga weeyaan oo shaqadan ummada u fudaynaysay go'aankaas dhacay Soomaaliya kaliya ma ahayn caalamka oo dhan baa ogeysiiska loo diray muslimiinta ah waxaan haddaan ogahay wadamo badan oo ka mid ah caalamku inay horay u diyaar garoobeen Sheekh Axmed Yuusuf Daad Sheekh Fuad iyo Sheekh Maxamed Macallin oo ka qayb galay kulanka iclaaminta xujeeyada sanadkan xajka rabta iyo diiwaangelintooda isla markaasna ay goobjoog ka ahaayeen madaxda shirkadaha ka shaqeeya xajka ayaa ugu baaqay dadka aan awoodin inay soo xajiyaan inay qof kale wakiilan karaan isla markaasna aysan isdhibin masaa'isha culimada oo ku saabsan xajka iyo cidda aadaysa waa uga dameynaynaa masalada sheekh uu ka hadlay Sheekh Maxamed Macallin oo awooda ah oo sheekh Fuadna uu ka hadli doono waxaan isleeyahay dhagaha loo farxo wuxuu waa cibaado cibaadadan waxa way fas'aluu ahla dhikr in kuntum laa tacluu xajku waa cibaado wuxuun u baahan culimo wixii farsamo yaqaan waa baab ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh ciddi ka soo shaqaysaa mahad leh annaguna waxaan leenahay xafiisada Puntland iyo xafiisada SSC Khatumo ilaahay hayn SSC Khatumo ilaahay haynoo fudeeyo arrimaha xajka shacabkana allah u fudeeyo qofka xanuunsan ama da'da ah ama muqcadka ah ee fadhiya waxaa la rabaa inuusan isa soo dhibin waxaan kula talinayaa dadka hantida haysta qofkaas haduu isagu hanti haysto oo aan laga bixinaynin anigu waxaan kula talin lahaa qof soo xajiyay oo uu ku kalsoon yahay halkan ha ka dirsado ninkii isagu xoolo haysta oo hooyadii xajbadal u raba oo aabihii u raba waxaan leeyahay qofna ha ku hadlayne haddaad horey u soo xajiday hooyada ka soo xaji aabaha ka soo xaji oo lacagta la bax hadduu jiran yahay waa loo soo xajinayaa hadduu waayeel yahay oo socodka uu dhibayo waa loo soo xajinayaa mana aha dadku inay isdhibaan oo iskalifaan shariicadana islaamku dhibka ma ogola ilaahay subxaanahu wa tacaala
وما جعل عليكم في الدين من حرج دين تلبى لبؤلاء قف قين لدبى الله مرحبا عبد الغني بوس SBC بوساسو.